wali sheegay inti injan wal wada hadal ee on furmi dowlada iyo khawaaridta u ku dhaxeeyay darintaasi waliiska tilmaamay madaweyne xase warkala waleej maalmo nti kobeen abure islamarkaasi in dadka soomaaliyeed uusafar inti iyo shal saaran arimo beente ay ahaan runte madaweyneha dowlada federaalk soomaliya waliba sheegay inti markale skanagntjan wa wada hadal e on dhaxeeya dowlada iyo koohda khawaaridta madaweyna jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waliba us hadashii kuaha maalmo kureed markii siwia mlis waraj warbaahintai shalgadiisan antiin furmi wada hadal dowlada soomaaliya iyo al-shabaab kaasi uo ku dhii doona bldka adar beladka dooxa ee qadar taasio madweynaa shegantay injenes alirad mesanlane wada doogas ilaa sheegay taasi uu ka tilmaamay intitaaran markaasi suurtagalan hayna wasiirka shaqadii arrimoha bulshadaee xukuumadda soomaaliya walibaisla kulma mas-uuliyiin ku dareerta hey-adda u n d p wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ee soomaaliya mudane docor maxamed cilmi ibraahim oo is wa heliy wasiiru dowla wasaaradaasi mudane yuusuf maxamed aadan yaa waliba kulan walka ola yela qaadeera mas-uuliyiin sara oo ku dareera xafiiska u n d p ee soomaaliya oo isu gaamiya wakiilka roogtada ee mudane loellonel lorence uh, iyo waliba kulankaas iyo waliba diirolkaaka saaranee dhowr arrimood oo ka muhiimsantay ukumada tahoojiinta iskaaladowka wasaaradda iyohadda u n t p ee soomaaliya horumaarinta warbixinta tusaha saboolnimada ee qeyxasa shalduwanaanta ee baahida oo multi dimensional profile olhankaso multi dimensional profirty index oo i m b i loosoo lahan gabiow walin arrintaasi sheegeen intixogaro intaasi korhan qaadaso beegsado ka dadaalada ee dhimista faqriga ama farqiga dhexeeya ee horumarka iyo mustaqbalka waarow kulanka ayaa waliba isku dhihi xarunta wasaarada shaqadii arrimaha bulshada ee soomaaliya taasi uu ka yaalla beledka ka muqdisho taliyaaga ciidanka xooga dalka soomaaliyeed walibo isla kulmaya sarakiil sara oo kumadayay taliyaaga hay-adda e u t m kaasi oo sagootin lansuubiyayo oo helshayirsan dhammaadii taliyaaga ciidanka xooga dalka soomaaliyeed sareey gaas ibraahim sheeh muuxiidiin cadow yongmahadnagay jenaraal falio poli oo isa ka amaaninta hil gudashaiis muddadii isku sugnay soomaaliya ison rajay mustaqbal fayla taliyaaga howlgalka midooda yurub soomaaliya ee dhowaan laha magacaabay josepe zazari ayaa weliba sin la wareegay ka kulawareegay jenaraal volio oo usagootiin kiima sara lanlan subi ee beledka muqdisho saraakiil sara oo dowlada soomaaliya ku tirsan turkiga mareykanka howlgalka atmis iyo mas-uuliin kaliya goobro ku hayan munaasabada lasagootaay taliyaga e u t cb eutm somaalia midogay howlgalada d tbabarada maamulada punland iyo galmudug wlbgules abad roojin da dada abi bi gobolka mdoga maamul unlad gamuduggul ciidamada shaldhafkaiyo dagalaan beelo ka dagaalamay deegaano ku tusan gobolka midoga dly kdhya dagaalamay ee puntland o galmudug oo goobtiyo sare mas-uulia salgadiis dowlad goboleed katirsan wasaarada amniga galmudug iyo wasaarada maaliyad puntland ay walibasheegintiy akaoo talaab aada doon sid hs punladdliiska labada walib lafants kud baladka gaalkacaya ee gobolka madooga maalmoa wbaba uhadah islamarkaaslheegnt farbadan ka amuudeen kulad mark caa dan ugu dambeyntiina ururka xamas <laughs> aywaliba shege intii ogolaadeyn hindisaga xbadroojinta mareykanka hjed oka eedan xbadroojinta ghaza ururka xamas ayaa sheega intiahliiska ama hindisaa jeedita badweyre biden ee wada hadalada joojinta rasaasta ghaza taasi kadhanin israaiil e xamaas sdhaafsan doonaan lahaystayaal iyo qodobo kale iloo mariam oo ka tirsan xamas wakaalada wararka royters <laughs> shegd anti xamas iyo lamalaaba dadaaladii saran ka qa islamarkaasin isral gdoonntisi roogda ghaza wajoogawadsawarka hjibadojinta haza ywaliba hajeed baabulka badweyne biden xamas a ddntiymudo litumlibr zaharsa saraakiila dhanyaalka ayaa waliba qariyaan islamarkaas in lakolmaaya wad adaladaasi taasi sameyt islamarkaasi in ku dareer hujaga hora oo ay waliba abroojin sabuuti uskoo sharad dhimaysta kubiilaha muddolibalooa qaada mudadaasy waliba lakwadainti ladhaya qaarkumada e maxaabiista israaiiliyiinta iyo ahaan falastiiniinta khaza iyo deegaanada kalekashaljara sidookale isral walibaa iyolasheegenti iyo mudoblod iyo khasaara doonta qorsiga ghaza oo dadkyms k laaydegan iymgalheegsaga xamaas iyo ogolaati o salka kahasad wadahadaladaasi lagabagabalaha dagaalka azay waliba muddo slib dheer dareer kaasi oo bel octooberabald islamarkaasin wadahadala dhoorjeeaskadaaaguulsa